waqti habboon saaxiibayaal dhammaan tiim bi qodobadaad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid ah shirweynihii wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho mucaarid iyo muxaafid oo isarkay iyo madaxweyne Farmaajo oo fariin dardaarana ka jeediyey munaasabadda soo xiritaanka madaxweynaha maamulka galmudug oo bilaabay inuu si gaar ah ugu ololeeyo xubno ka tirsan midowga murashaxiinta mucaaridka oo u taagan doorashooyinka soo aadan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya inuu dib u soo celiyo wasiirro ka tirsanaa xukuumaddiisa oo isku casilay sabab la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliland iyo shirweyne iskaashiyo u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Masar oo ka furmay caasimada dalka Jabuuti maxaa looga hadlaya qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalhi raali ka noqday diyaar garoba saaxiibayaal aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeerayay kulamadii wadatashiga doorashooyinka ee maalmihii aynu soo dhaafnay ka socday jeendada ciidamada cirka ee afisyoone ee magaalada Muqdisho isla markaana ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble munaasabadan ee lagu soo bandhigayay heshiiska ay gaareen madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee la xiriira doorashooyinka 2021 waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka dawladda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee xubnaha ka dawladda dhexe gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynayaashi hore ee dalka soo xukumay xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka dawladda gudoomiyaashi hore ee soo maray baarlamaanka Soomaaliya siyaasiin wax garad qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka wakiilada beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kale waxaana dhammaantood ay halkaasi ka jeediyeen qodobada la xiriiray sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiskani laga gaaray doorashooyinka dalka oo muddo dheer uu muran ka taagnaa intaanan gudagelin nuxurka qodobadii ay halkaasi ka jeediyeen mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda waxaynu si kooban u soo gudbinaynaa qodobada ay heshiiska ka gaareen madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku gadaaman doorashooyinka 2021 warmurtiyeedka ay saxiixeen ra'iisul wasaare Rooble madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku qotomay waxyaabihii laga dooday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isla markaana laga gaaray haatan heshiiska ee la xiriira doorashooyinka qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiska waxaa ka mid ahaa in dib u eegis lagu sameeyo soo jeedintii guddiyada farsamo ee kol hore ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya in xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo gudbiyo xubnaha guddiga doorashada ee cabashada laga qabo si isbeddel loogu sameeyo muddo 3 maalmood gudahooda in intaasi kadib guddiga doorashooyinku ay soo doortaan hoggaanka iyaga hoggaamin doona arinta gobolka Gado waxaa lagu heshiiyay in gudoomiyaha magaalada Garbahare iyo ku xigeenkiisaba uu soo magacaabo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe iyadoo ay amniga la wareegayaan ciidanka midowga Afrika ee AMISOM in guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliland 6 xubnood uu soo magacaabo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi halka inta kalena la siiyay Mahdi Maxamed Guleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka in ciidamada aysan ku milmin siyaasadda sida kol horeba dhacday markii ay magaalada Muqdisho ku dhex dagaalameen qaybaha kala duwan ee ciidamada in 6 maalmood gudahood ay ku dhacaan doorashooyinka guud ee waddanka Soomaaliya iyadoo laga duulayo dib u dhac ku yimid waqtigii loogu talagalay inay doorashooyinka ka qabsoomaan Soomaaliya waxaa sidoo kale xusid mudan in shirweynaha wadatashiga qaran uu arrinta Soomaaliland u xil saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo ka duulaya la tashiyo uu la sameeyay gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed haddii aynu mar kale dib ugu laabanno qodobadii laga jeediyay munaasabadda waxaa ugu horeeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garwadeen ka ahaa shirweynaha wadatashiga qaran waxaana halkaasi uu mahadcelin uga jeediyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda maamul goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay ku garab istaageen sidii ay u gaari lahaayeen madaxda wadatashiga qaran guushani ballaaran ra'iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay in dood adag ay galeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay way ka shirayeen masiirka waddanka iyo ka gudbidda khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka
waxaana uu tilmaamay in xukuumadiisa si weyn loogu garabsiiyo arrintaasi isla markaana ay u mahadcelinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Injineer Rooble ayaa sheegay in laga heshiiyay dhammaan boqoradda lagu kala aragtida duwanaa sida arrinta gobolka Gedo, hanaanka doorashada gobollada Waqooyi, turxaan bixinta qaab dhismeedka guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale amniga guud ee doorashooyinka waddanka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal walba ku bixinayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho hufan oo nabdoon, isla markaana arrintaasi ay juhdi kasta gelinayso xukuumaddiisa. Ra'iisul wasaare Rooble ayaana khudbadiisa ku soo xiray oraahdiisii caanka ahayd ee soo dhowaada walaalayaal, laakiinse waxa uu raaciyay hadal kaftan oo ahaa soo dhowaada markaan leeyahay ma ahan micnaheedu ku soo dhowaada madaxtooyada. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madaxda maamul goboleedyada, xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Saciidaniga Puntland, Axmed Mudoobaha Jubbaland, qoorqoorka Galmudug, lafta Gareenka Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Nuxurka khudbadahooda ayay diiradda ku saareen madaxda maamul goboleedyadu, mahadcelin ay u jeediyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen dhammaantood in ay ka shaqayn doonaan dhaqan gelinta heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho ee la xiriira hirgelinta doorashooyinka 2021. Waxa ay tilmaameen guud ahaantood in ay ku faraxsan yihiin gaaridda heshiis kani, isla markaana ay sameeyeen tanaasul xoogan sidii dalka looga badbaadin lahaa dib u dhac ku yimaada, isla markaana loo qaban lahaa doorashooyinka dalka oo haddii aysan dhicin keeni kara fid qalalo weyn iyo in dowladnimadu ay burburto. Wakiilada beesha caalamka oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ayaa qaarkood ka jeediyey hadalla ay ku soo dhoweynayaan heshiiskani taariikhiga ah ee laga gaaray isqabqabsigii ka taagnaa doorashooyinka 2021. Xubnaha beesha caalamka ee ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa wakiilka qaramada midoobay ambasador James Swan, wakiilka midowga Afrika ambasador Francisco Comadera, waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay uga mahadcelinayaan cid kasta oo qayb ka qaadatay hirgelinta isafgaradkani, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday inay taageeri doonaan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabaddaasi khudbada ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kalena aaladda fogaanaadaga kaga soo qayb galay shirkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya dhammaantood waxay diiradda ku saareen khudbadahooda soo dhoweyn iyo mahadcelin ay u jeediyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo cid kasta oo ka soo shaqeysay heshiiskani kama dambaysta ee laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka 2021, kuwaasi oo soo tallaabay waqtigii loogu talagalay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in isqabqabsiga ka dhex jira siyaasiyiinta Soomaalida aanu ahayn mid qabiil ku salaysan ama nacaybka qof gaara, hase yeeshee waxa uu sheegay in arrintu ay tahay oo kaliya kala aragti duwanaan dhinaca siyaasadda. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa bogaadiyay heshiiskani taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen hogaamiyaasha siyaasadda, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii kacaanka ee 1991. Waxaa sidoo kale goobta hadal ka jeediyey xubno matalaya ururada haweenka iyo bulshada rayidka, iyadoo dhanka kalena ay halkaasi khudbada ka sii daayeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa ku tilmaamay heshiiskani mid la wada sugayay, isla markaana ay ku farxeen dhammaanba dadka Soomaaliyeed, waxaana uu fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed oo ugu baaqay inaysan ku milmin isqabqabsiga siyaasadda laakiinse ay ka fakaraan mustaqbalkooda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu si weyn u bogaadiyey Ra'iisul Wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, isagoo heshiiska ku tilmaamay mid laba ilaawaan ah isla markaana waqti badan la geliyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay marxaladaha kala gedisan ee uu soo maray shirweynaha wadatashiga qaran ee la xiriira doorashooyinka
waxaana uu tilmaamay in dhowrkii maalmood ee u dambeysay shacabiga Soomaaliyeed ay u dhaqaaqayeen war farxad leh oo ka soo yeera in madaxda wadatashiga qaran taasi uu si gaar ah ugu bogaadiyay kuna tilmaamay nabadoon halyay ah Ra'iisul Wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa geesta kale kula dardaarmay madaxda maamul goboleedyada in aysan hal bacaal ugu lisay ka dhigin heshiiskani taariikhiga ah isla markaana ay dhaqan galiya waysan ka bayrin sida looga bartay horeyba markii ay galeen heshiiskii 17-kii September waxa uu sheegay in maanta mas'uuliyaddu ay saaran tahay madaxda maamul goboleedyada lagana sugayo in waqtiga haatan la dejiyay ay ku hirgeliyaan guud ahaan doorashooyinka 2021 madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa hoos u dhigay taageeradii uu hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo dhinaca kalena bilaabay u ololeynta murashaxiinta mucaaridka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya 4 sano ee soo socota madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo magaalada Muqdisho uga qayb galay wada hadalladii u dhaxeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa geesta kala waday kulamo gooni gooni ah oo la yeelanayo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka iyadoo sida ay wararku sheegayaan uu isbahaysi la sameystay qaar ka mid ah xubnahaasi Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa gosho uga jiray halkii sanad la soo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin xilligani waxa uu muuqdaa mid u digar rogtay midowga murashaxiinta mucaaridka oo si weyn u dhaliilsan hanaanka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo mowqifka Qorqor ayaa la tilmaamay inuu isbedelay wixii ka dambeeyay isku dhimaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya isla markaana u dhaxeeyay ciidamada military oo garab siinaya mucaaridka iyo laamaha amniga ee dowladda kuwaas oo madaxweynaha ku qasbay inuu ka laabto 2 sano oo muddo kordhina way u sameeyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isla markaana loogu yeeray jahaynta doorashooyinka tan iyo wixii intaasi ka dambeeyay waxaa siyaaday is-aragga madaxweyne Qorqor iyo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka isagoo geesta kalena kaalin lixaad leh ka qaatay heshiisyadii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la galay xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka kuwaas oo ciidanka militariga looga saaray caasimadda muddo 7 ah oo haatan jeendada afisiyooni ay kulamo uga socdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe oo wehelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si isdaba jooga u sii waday in madaxweynaha maamulka galmudug kulamada uu la yeelanayo midowga murashaxiinta mucaaridka isagoo qaarkoodna u sameeyay ballanqaadyo la xiriira inuu taageeri doono ololahooda ku aadan sidii ay xilka u hanan lahaayeen 4 sano ee soo aadan xubnaha uu la kulmay madaxweyne Qorqor waxaa ka mid ah kuwa ugu miisaanka badan haatan midowga murashaxiinta mucaaridka way ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantood doonaya inay u loolamaan doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani shakhsiyaad u dhuun daloola arrinkani ayaa u sheegay warbaahinta in mowqifka madaxweyne Qorqor uu isbedelay kadib markii uu ogaaday inay naaqustay awoodda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana laga wareejiyay hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda uu haatan hormuud ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble taasina ay ku qasbayso inuu haatan isbahaysi siyaasadeed la noqdo cidda uu isleeyahay waxay ku soo bixi doontaa madaxtinimada Soomaaliya walwal ka haysa madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku aadan in haddii qof aysan iyaga taageerin uu ku soo baxo madaxtooyada Soomaaliya in qalqal xoogan uu wajihi doono maamulka uu ka talinayo dowladduna ay markaasi ka taqallusi doonto iyadoo u adeegsanaysa siyaasad iyo dhaqaale tusaalaha noocaasi waxaa laga qaatay in tallaabooyinkii ay dowladda Soomaaliya ka qaaday doorashooyinkii Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay geysay guud ahaan toodba xubnihii iyadu doonaysay inay soo baxaan halka kuwii kale ee la tartamayna loo majaxabiyay madaxweynaha maamulka galmudug ayaa xitaa isaga qudhii isuu ka mid ah shakhsiyaadka ay dowladda Soomaaliya sida qasabka ku saartay kuraasta maamul goboleedyada waxaana madaxweyne looga dhigay maamulka galmudug iyadoo markaasi doorashooyinkii dhuusamareeb lagu tilmaamay kuwa aan cadaalad ku dhicinin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu xukuumadiisa dib ugu soo celiyo
xubna dowraha way wasiirka ku jiraan kuwaas oo dhawaan iska caazilay xilalkooda si ay uga qayb galaan doorashooyinka 31 bishan ee ka qabsoomaya deegaanada Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixe Cabdi xukuumadiisa waxaa ka banaan mudabila xilal dowraha oo muhiim ah kuwaas oo iska caazileen murashaxiin u tartamaya doorashooyinka dhamaadka bishan May ka dhacaya in Soomaaliland kuwaas oo ka sharaxan xisbiga kulmiye waxaana kamid ah xilalka banaan wasiirka wasaaradda arimaha dibadda afayeenka madaxweynaha iyo masuuliyiinta heedaha jiradka iyo xilal kale kuwaas oo la filayay inuu beddelkooda magacaabo muddooyinkii la soo dhaafay wargeyska la yiraahdo waa bari oo fadhigaysu yahay Soomaaliland ayaa ila wareedyo rasmi ah waxa uu ka soo xigtay in madaxweyne Muuse Biixe Cabdi aanu wax magacaabisa samaynaynin ilaa inta doorashadu ay ka dhacayso isla markaana la soo saarayo natiijooyinka doorashada xogaha ay heshay warbaahinta ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Biixe uu mas'uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Afaratoon oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Suul in madaxweynaha ay ku ballameen haddii uu ku guuldareysto doorashada inuu dib ugu magacaabo xilkii uu iska caasilay taasi oo la sheegay inay tahay sababta uu ilaa iyo haatan madaxweyne Biixe u soo magacaabi lahaa kuraasta bannaan waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in afayeenkii hore ee madaxweyne Biixe Maxamuud Warsame Jaamac oo isna ah murashax uga tartamaya xisbiga kulmiye golaha wakiilada ee gobolka Sanaa in madaxweynuhu isagana u sheegay in haddii uu ku guuldareysto tartanka doorashada uu dib ugu magacaabi doono booskiisii hore ee isagu iska caasilay afayeenka madaxtooyada waxaana la sheegay intaasi ay tahay sababta kor loogu hayo oo loo magacaabi lahayay in xilkaasi afayeenka madaxtooyada Soomaaliland uu lala sugayo masuulkii hore uga tagay si kastaba ha ahaatee madaxweyne Biixe ayaa u muuqda inuu ku dhici lahayay inuu buuxiyo xilalka iska caasileen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo afayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame iyo xilal kale kuwaas oo dhowr bilood ka hor iska caasilay si ay ugu tartamaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka balse waxaa muuqda in kor loo hayo oo lala sugayo guusha ama guuldarada ay gaarayaan xubnahaasi haddaba dadka arrintan u dhuun daloola ayaa sugaya natiijada doorashada 31 bishan ee ka dhacaysa Soomaaliland oo haatan ololaheedu uu si xoogan u socdo isla markaana ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee kulmiye wadani iyo u ciid kuwaas oo la rajaynayo in kadib lagu dhawaaqo xilalkaasi haddii ay ku guuleystaan xubnahani dhamaantoodba boosaska ay u tartamayaan taasi waxay noqonaysaa in madaxweyne Biixe uu mar kale daydayo xubnihii buuxin lahaa boosaskaasi ka tirsan xukuumadiisa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa haatan si xawli ah uga socda deegaanada Soomaaliland waxaana socda isla reebka ama xifaaltanka saddexda xisbi iyadoo dadka haatan doorashadaasi saadaalinaya ay sheegayaan in xisbiga kulmiye ee muxaafidka ahi uu lumiyay taageeradiisii gobolka Togdheer oo ah kan labaad ee ugu weyn Soomaaliland gobolkaasi dadkiisi ee taageerayaasha kulmiye ayaa la sheegay inay u kala jabeen labada xisbi ee mucaaridka ah si gaarana ay ugu bateen xisbiga uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cirre ee wadani waa hagaag saaxiibayaal shirweynaha iskaashiga wadamada Masar iyo Jabuuti ayaa si rasmi ah uga bilowday caasimadda wadanka Jabuuti ee Jabuuti halkaasi uu booqasho ku tagay madaxweynaha Masaarida Cabdul Fattaax Al-Sisi si uu ula kulmo dhiggiisa dalkaasi geele afayeenka madaxtooyada Masar ayaa sheegay in booqashadaasi ay tahay nuucii ugu horeeyay ee qabsoomidda shirka iskaashiga ee labada wadan kaasi oo looga xaajoonayo arrimo fara badan kulankani labada madaxweyne si wada jir ay u shirgudoomin doonaan waxaa looga xaajoon doonaa hannaanka lagu xoojinayo xiriirka labada dal amniga militariga dhaqaalaha iyo iskaashiga wadajirka ah ee danaha labada wadan madaxweyne Geele iyo Cabdul Fattaax Siisi ayaa waxay kaloo ka arinsan doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee xaaladda mandaqada muranka biyo xireenka webiga Niilka iyo arrimaha cakiran ee Falastiin iyo Soomaaliya muranka ka jira xuduudda Suudaan iyo Itoobiya waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afayeenka madaxtooyada ee dalka Masar kulanka labada hoggaamiye oo ah mid ballaaran ayaynu horay halkani uga baahinay booqashada madaxweynaha Masaarida ku tagayo dalka Jabuuti
waxaana wada hadalladan ay qayb ka kuwad dirada lagu saarayo xaaladda waddanka Soomaaliya iyo xiriirka wadamada bariga Afrika iyadoo meesha ku jiro qorshe iska kaashanayaan labadan waddan oo la xiriira sidii madaxweyne Farmajo loo kala dagaalamay lahaa madaxtooyada Soomaaliya 4 sano ee soo socota kulamada labadan madaxweyne oo u muuqday kuwa horey loogu sii diyaar garoobay ayaa la rajaynayaa inay ku gaaraan hoggaamiyashu heshiisyo ballaaran oo u dhaxeeya labadan waddan ee Djibouti iyo Masarida dhanka kalena laba diyaaradood oo ah kuwa xamuulka ee militariga Masarida ayaa shaxnada gargaar binaadanimo ah oo fara badan waxay ku daabuleen magaalada Djibouti kuwaasi oo ka soo duulay magaalada Qaahira ee xarunta Masarida diyaaradahani oo ka duulay saldhigga ciidamada cirka Masar oo ku yaala bariga magaalada Qaahira ayaa siday gargaar kala duwan oo binaadantinimo diyaaraduhu waxay daabuleen shaxnada ka kooban cunto dawooyin iyo qalabka caafimaadka si loogu taakuleeyo dowladda waddanka Djibouti madaxweynaha dalka Masar Cabdi Faftax Siisi ayaa bixiyay amarka diyaaradahani gargaarka lagu geeyay dalka Djibouti xilli madaxweyne Siisi uu booqasho ku joogo magaalada xarunta ah waddanka Djibouti ee Djibouti madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa xumaaday xiriirka kala dhaxeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana xilligani la rumaysan yahay inuu dalalka qaarada Afrika ka dhex wado dadaallo uu doonayo in meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo laguna keeno 4 sano ee soo socota murashax kale wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas nabadgelyo.